kusoo dhawaada warka subaxnimo calansida media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saar kombeelka furudda oo wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo talaada ah khudba xasaasi ay noo soo socdo. Fadlan nala joog. Maxkamadda gobolka Banaadir oo ku dhawaaqday xukun kiisas musuq maasuq ah wasaaradda caafimaadka, isla markaasina rag aad u fara badan ayaa sanooyin badan lagu xukumay, waa markii ugu horreysay oo rag mas-uuliyiin sheeganaya ee ka tirsan dowladda madaxweyne Farmaajo si sharci ah loo xukumo, maadaama musuq maasuq xooggan ay geysteen. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa shalay ku dhawaaqday xukun kiis dacwadeed 9 qof oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo loo haysto musuq maasuq aad u xooggan. Haddaba ragga la xukumay waxaa ka mid ah rag aad u fara badan oo caan ah. Maxkamadda gobolka Banaadir qaybta ciqaabta waaxda tashiga shalay markii ay taariikhda 24/8 waxay maxkamadda ku dhawaaqay xukun kiis dacwadeed ciqaabeed ahi oo nambarkiisa yahay MGB-DD-LA 2020 oo eedeysanayaal ka yihiin 9 qof oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo dacwadooda lasoo dhageysanayay 14 fadhi oo dacwadeed ahi. Xukunka maxkamadda eedeysanaha koowaad Cabdilaahi Xaashi Cali ina Khadiija Xaaji Maxamed Xibsi 61 jir ah ku dhashay Hiiraan degan degmada Xamar Weyne ahna agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya kuna eedeysan qodobada 241. Maxkamaddu waxay ku heshay qodobka 241 xatooyo xoolo dadweyne, waxa ayna ku xukuntay 9 sano oo xarig ahi iyo ganaax lacageed oo gaaraya 59 milyan oo shilinka Soomaaliga ahi, sidoo kale una dhiganta $2,366 oo Mareykanka ahi. Xukunka waxaa wehelinaya kareebidda xafiiska dadweyne sida ku xusan qodobka 201 iyo 202. Eedeysanaha labaad Maxamuud Buule Maxamuud ina binti Sheikh Nuur Maxamed 52 jir ku dhashay Xamar degan wadajir ahna agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya kuna eedeysan qodobada 241/363, waxa ay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne iyo qodobada 363/365, waxayna ku xukuntay 18 sano oo xarig ahi iyo ganaax lacageed oo gaaraya 59 milyan oo shilinka Soomaaliga ahi oo u dhiganta USA ahaan $2,366. Xukunka waxaa wehelinaya kareebidda xafiiska dadweyne sida ku xusan qodobka 101/202. Eedeysanaha saddexaad Mahdi Abshir Maxamed ina Xaawo Maxamed Nuur 30 jir ku dhashay Xamar degan Waaberi ahna madaxa xisaabaadka ee mashruuca wacyigelinta caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya kuna eedeysan qodobka 241, waxay ku heshay qodobka 241 xatooyo dadweyne iyo qodobka 363, waxayna ku xukuntay 12 sano oo xarig ahi iyo ganaax lacageed oo gaaraya 59 milyan oo u dhiganta $2,366. Eedeysanaha afraad Bashiir Cabdi Nuur ina Xaliimo Qaasim Cabdi 34 jir ku dhashay Xamar degan Hodan ahna xisaabiyaha mashruuca malaariyada iyo HIV-da wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya kuna eedeysan qodobada 241/363, waxa ayna ku heshay qodobka 241 xatooyo dadweyne, waxayna ku xukuntay 3 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaaraya 29 milyan oo shilin Soomaali ah oo dhigata $1,083. Xukunka waxaa wehelinaya kareebidda xafiiska dadweyne muddo 5 sano ahi sida ku xusan qodobka 202/1. Eedeysanaha shanaad Naciima Cabduqaadir Maxamed ina Xaliima Cabdi Sheikh 34 jir ahi ku dhalatay Xamar ahna maamulaha mashruuca taranka iyo hooyada ee wasaaradda caafimaadka kuna eedeysan qodobada 241/363, waxa ay ku weyday dhammaan qodobada lagu soo eedeeyay waxayna dib ugu celisay xurriyadeedii gabadhaasi. Eedeysanaha lixaad Axmed Aadan Maxamed ina Faadum Maxamed 34 jir ah ku dhashay Gedo degan Hodan ahna agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya kuna eedeysan qodobada 241/363, waxayna ku weyday dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyay waxayna dib ugu celisay xurriyadiisa isla markaasina halkaas xurriyadiisa dib loo celiyey. Qodobka 7aad Cabduqaadir Weheliye Afrax ina Jimca Gaafow Kulmiya ahna agaasimaha waaxda saadka iyo adeega caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka
kuna eedaysan qodobada 241 waxa uu caddaatay in uu yahay agaasimaha waaxda daaweynta qalabka iyo xarumaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka waxayna ku weyday dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey xoriyadiis dib ayaa loo celiyey sidoo kale eedaysana 8-aad faarax yuusuf maxamed ina luul geele maxamuud 34 jir ahay ku dhashay beledweyne degan xamar ahna maamulaha mashruuca wacyigelinta caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka soomaaliya kuna eedaysan qodobada 241 waxa uu caddaatay in uu yahay madaxa qaybta wacyigelinta tallaalka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka soomaaliya waxayna ku weyday dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey qofka 9-aad sumaye axmed cismaan ina duniyo cabdulle cali 27 jir ahay ku dhalatay xamar degan degmada howl wadaag ahna xisaabiyaha mashruuca t b da ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka soomaaliya kuna eedaysan qodobada 241 363 waxa ayna ku weyday dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey waxayna dib ugu celisay xoriyadeedii gabadhaasi yaa ka dambeeyey weerarkii xalay lagu qaaday guriga taliyaha ciidamada harmacadka farxaan qaroole si kastaba ha ahaatee taliyaha harmacadka ahaa ee dadka nafta u keenay islamarkaasina meel kasta lagu weerari jiray ayaa si darkiya kaga badbaaday rag soo weeraray oo takana u hayay faahfaahina dheeraada ayaa laga helayaa weerar gaadmo ah oo xalay lagu qaaday hoyga magaalada muqdisho uu ka degan yahay taliyaha ciidamada booliiska gaarka u tababaran ee lagu magacaabo harmacad farxaan maxamuud farxaan qaroole islamarkaasina gurigiisa israsaaseen xooggan ee ka dhacday si kastaba ha ahaatee taliyahan iyo ciidamadiisa ayaa inta badan waxaa adeegsada fahad yaasiin iyo madaxweyne farmaajo dilalka qorshaysan iyo weerarada qorshaysan si kastaba ahaatee maamul goboleedyada qaarkood ayaa loo adeegsadaa harmacadka guriga uu degan yahay sargaalkani oo ku yaala degmada waaberi gaar ahaan agagaarka masaajidka cali boolay ayaa xalay fiidkii waxaa laga maqlayay dhawaaqa rasaas aada u xoogna ay isweydaarsanayeen ciidamada ilaalada gurigiisa iyo ciidamo hubaysan oo halkaasi soo weeraray saraakiisha ammaanka ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamo ka tirsan asluubta soomaaliya ay weerar qorshaysan ku qaadeen guriga farxaan qaroole isla markaasina halkaasi uu ka dhacay iska hor imaad u dhexeeya ciidamada asluubta iyo ciidamada harmacadka ee guriga la weeraray ilaalada ka hayay maadaama taliyaha ay ilaalinayeen hal askari oo ka tirsan ciidamada asluubta ayaa lagu soo waramay in weerarkaasi uu dhaawac kasoo gaaray ama dhaawacu ku noqdo waxaana lagu daaweynayaa mid ka mid ah isbitaalada magaalada muqdisho hase ahaatee taliyaha ayaana la ogan inuu badqaba halkaasina si dirqi ah kaga badbaaday wararka qaar sida ay sheegayaan sababta ciidamada asluubta u soo weerareen guriga farxaan qaroole ayaa saraakiisha ammaanka qaarkood waxa ay ku sheegeen inay tahay arrinta kano ku saabsan oo ka dhexaysa farxaan qaroole iyo ciidamada ka tirsan asluubta soomaaliya farxaan qaroole oo ah sarkaal qabta shaqooyin aada u fara badan ayaa waayahan dambe waxaa soo wajahaya cabsi la xiriirta noloshiisa waxaana uu ku socdaa gaariga noocaan xabadda karin oo ay u iibiyeen fahad yaasini madaxweyne farmaajo kadib markii naftiisa uu baqay maadaama ay jiraan dad badan uu takana ka galay ama takana ay kala dhexaysa si kastaba ha ahaatee taliyahani ayaa wata harmacadka aada u tababaran isla markaasina inta badan weerarada qorshaysana ka geystaan gudaha soomaaliya waxaana laga amraa ila soomaaliya dhinaca kale maamulka banaadir oo soo saara go-aan culus oo ku socda dugsiyada waxbarashada dalka maamulka gobolka banaadir ayaa soo saaray go-aan adag oo ku socda dugsiyada waxbarashada ee ku yaala magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya qoraal ka soo baxay agaasinka waxbarashada gobolka banaadir ayaa lagu amray dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee ku yaala muqdisho inay iska diiwaan geliyaan xafiiska agaasinta waxbarashada ee gobolka banaadir sidoo kale dugsiyada ayaa lagu amray inay isticmaalaan hab maamulka xogta iyo tirakoobka emis oo lagu kaydiyo xogta ardayda macalimiinta iyo shaqaalaha dugsiyada dugsiyada ayaa sidoo kale lagu amray inay si wada jir ah u fuliyaan una isticmaalaan manhajka 1-2-10-aad ee wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka soomaaliya iyadoo la fulinayo go-aanadii ka soo baxay wasaaradda waxbarashada qodobka 10-aad ee qoraalka ka soo baxay gobolka banaadir ayaa lagu sheegay in ardayda kasta ama arday kasta oo doonaya inuu dugsi ka bedasho ay lagama maarmaan tahay inuu codsi u soo gudbisto xafiiska agaasinta waxbarashada ee gobolka banaadir dhinaca kale qarax ka dhacay degmada walloweyn isla markaasina khasaare halkaasi ka dhashay ayaa lasoo warinayaa wararka laga helayo degmada walloweyn oo ka tirsan gobolka shabeellada hoose ayaa waxa ay sheegayeen halkaasi uu maanta ka dhacay qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay suuqa hoose ee degmada walloweyn waxaana goob joogayaal ay warbaahinta u sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen 2 ruux
oo shacab ahi qof kalena uu ku dhaawacmay. Weli ma cadda cidda lala damacsanaa qaraxaasi, waxaana xilliga uu dhacayay qaraxa suuqa uu ahaa mid mashquul badan oo ay ka socdeen howlo ganacsi, isla markaasina dadka ku nool degmada Walnaweyn ay u dukaameysanayeen. Maamulka degmada Walnaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose weli kama hadlin qaraxa ka dhacay degmadaasi, iyada oo ammaanka maalmihii lasoo dhaafay la sheegay inuu aad u xumaa. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka degmada Walnaweyn ayaa tagay halka uu qaraxa ka dhacay, iyagoo halkaasi ka sameeyay howlgallo ay ku baadigoobayeen dadkii qaraxaasi ka dambeeyay walow aysan ku guuleysan. Labadii bishaan ayay ahayd markii xilli habeen ahi ee weerar bambaano lagu qaaday hoyga guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda degmada Walnaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Cabdulaahi Koosto, waxaana weerarkaasi ku dhintay guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda degmada Walnaweyn iyo dad kale.